بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم زور وضع ولا لا يل إن في عندي مرجعين يا ملك سات جوكتان قوم كان نكون والله قف كص أو مانتا الدنيا دن قر سعرا وحو كجرا لولن لولن كا وحو كجرا هم جيسا هيك سيسا إيه هيرال كان لوليد أو نولشن كلي يهي كاس والله عدن كان نوش وكجرا قاب كص أو قهدن تي كرا أم أو كجاري كرنا ومرايو balse dadku waxay ku kala gedisan yihiin qaababka ay nolosha u maareeyaan ama ay hamigooda iyo heegsigooda iyo hiraalkooda ay uga dhabayaan koomkan dadka jooga idil ahaantood bari iyo galbeedba waxay maanta lacdan iyo loolan ay ugu jiraan sidii ay ku gaari lahaayeen hodantinimo nafeed ama ay uga bixi lahaayeen xayndaabka faqriga ama saboolnimada waxayna raacaan dariiqooyin kala gedisan oo nolosha qaababkii ay ugu badbaadin lahaayeen noloshooda isla markaana dakhliyo nololeed ama faa'iidooyin waxyaabo noloshooda ku soo kordhinaya oo ay kaga tallaabsan karaan xayndaabyada faqriga ayay sameeyaan dadkuna doonista iyo hamiga nololeed way ku kala duwan yihiin dadka qaar waxay noloshooda ay ku qanacsan yihiin inay weligood noqdaan qof shaqaala oo weligood shaqeeyaan sidaana ay noloshoodu ay ku gabagabowdo tan iyo maalintii uu qaan gaadhay ee uu gacantiisa iyo awooddiisa iyo dhididkii Soomaali waxa uu ku jiray inuu cid u shaqeeyo dadka qaarna xayndaabka inay cid u shaqeeyaan oo ay ku jiraan nolosha iyaga la leeyahay ama gumaysiga casriga ah waxay ka doorbidaan inay iyagu noqdaan cidda shaqada abuureysa cidda fursadaha keenaysa saas daradeed dadka adduunka ku kala nool meel kasta ha joogaan way ku kala duwan yihiin hamiyada nolosha sidaas la mid ah marka qof kasta oo hami leh oo higsi leh oo doonaya inuu ka baxo xayndaabka shaqaalanimada maanta waxaan markaa la wadaagi doonaa buug runtii tilmaam iyo toosin iyo hagid iyo dhiirigelin iyo moraal dhisba siin doona buugga waxaa la yidhaahdaa buugga aljabrada hantida oo uu qoray qoraal la yidhaahdo Scott Galloway oo ah professor jaamacadda New York qaybteeda School of Businesska wax ka dhiga aqoonyahankan waxa uu leeyahay buug badan oo dhanka dhaqaalaha iyo lacagaha iyo maalgashiga uu kaga hadlayo buuggiisana waa buuggii waayadan ugu dambeeyay aadka dadku ay u xiiseynayeen siiba bilihii ugu dambeeyay dad badan ayaa falanqeyn fara badan ku sameeyay falcelin badanna ka keenay buuggiisan la yidhaahdo aljabrida hantida waa mid ka mid ah buugaagta ugu xiisaha badan ee aadka loo akhristo waana buug runtii cid kasta oo doonaysa inay isbeddel nololeed samayso siiba isbeddelka fikirka dhanka dhaqaale samaynta ama hantida samaynta ama jebinta xayndaabka saboolnimada waa qof buugu noqon doona hagis iyo tilmaamis iyo toosinba qofka u baahan maanta inuu xayndaabka ka gudbo siin doona buuggani markaas dhowr qaybood buu ka kooban yahay dhowrka qaybood uu ka kooban yahay ayaynu waxaan ku samayn doonaa korkaxaadsi inagu aan waxba ka tegi doonin buuggan waxyaabaha uu tilmaamayo waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan inuu aad uga hadlayo qaababka looga takhallusiyo faqriga shaqsiga iyo faqriga guud ee ummadeedba in qaababka loola dagaalamo hase yeeshee buugga waxa uu aad diiradda u saarayaa qaabka shaqsiyan aynu uga takhallusin karo xayndaabyada ama deerarka faqriga oo aynu u galno hodantinimo iyo dhaqaale fiicanna aynu u samayn karno marka buuggiisan dhowr qaybood ayuu kaga hadlayaa dhowrkaas qaybood waxaanu ka tilmaami doonaa oo qoraagu uu leeyahay aadna runtii u xiisa badan qaybta uu buuggan ku bilaabayo oo uu leeyahay helidda fursadaha iyo guusha qofku u hantiyo waxa saameyn weyn ku leh halka uu ku dhashay oo qofka deegaanku ku nool yahay qaabka dadku ay u fikirayaan hab nololeedkoodu qaabku u yahay qofka saameyn bay ku yeelanaysaa waxa kale uu leeyahay waxa qofka saameyn ku yeelanaya guushiisa duruufaha dhaqaale ee dalkiisa dalkiisa dhaqaalihiisa dalka dhaqaalihiisu hadii uu yahay mid dhaqaalihiisu koran yahay waxa abuurmi kara fursado fara badan oo qofku uu hanti badan uu ku samayn karo amaba uu kaga bixi karo shaqaalanimada liidata ee aan deefta faraha badan lahayn qoragu waxa kale uu soo bandhigayaa uu leeyahay qofka guushiisa waxa saameyn ku leh levelka uu qofkani nolosha ka taagan yahay dabcan ha dadka qaar hamigooda iyo higsigooda ayaa kooban maadaama qofka hamigiisa iyo higsigiisu uu kooban yahay inta uu ka fikirayo adduun araggiisa iyo sida uu nolosha u arko sida uu la falgelayo cidda uu ku dayanayo cidda uu higsanayo waxba waxay noqon doonaan cidda markaas ka agdhow cidda marka qofka ka agdhow levelka nololeed uu taagan yahay ayuu hamigeeda iyo doonitaankeeda uu yeeshaa ummaddu haddii aanay fikirayn ummad aan fikirayn ummad aan hami lahayn oo aan higsi lahayn oo aan waxba doonayn haddii ay noloshaada ku jiraan
حقيقة وحا إن أدقنا همي جاو ونقوم دونا عدا أدقو أد إسكولي فالكي نرش أتاجنتين هدي أنا تكبحين حين دابك عيلاد وحا كلا يوميه مبوليها إن لا أقوانصو إن قيب كاميدا قوشينا أما بقول دريدينا أي كبح سنتا هاي حكمينتين طبعا ها ما أنت إن أد رنتي بدال مركز لاتماتو أو أد ساكريفايس فرا بدن سميسو يعني إن فر بدن أد سميسو عقبادها فراها بدن إكاهور إيمان كارا إن قاركود adiga ayaa xakamayn kara qarkoodna ma xakamayn kartid waxyaabaha inaga awoodeena aadan ahaan ka baxsan inagu ma xakamayn karo saas taraadeed guushaada in qaybna wax xakamayn karta qaybna awoodaada iyo kartidaada iyo dadaalkaaga ayaa ka baxsan tahay buuleya qoraagu waxa uu buugiisan aljabrada hantida ku soo bandhigaya ilaa dhowr qodob oo kale aan dul istaagi karno qodobada kale oo qoraagani u tilmaamayo waxa kamida waxa uu leeyahay marka aad doonayso inaad aad hanti samayso waxyaabaha lagaaga baahan yahay ee buugan inoo soo bandhigayo ay tahay waa inaad ogaato oo aad ku baraarugsanaato hantidaadu inay u dhigan tahay qaab equation waayo aljabrada waxaanu garanaynaa waxay inta badan ay caan ku tahay equation ama isleegyo wada jira baynu nanaanay inta badan isleegyada ayay inta badan ay ku dhisan tahay maadaama aljabradu isleegyada ay ku dhisan tahay marka wax lagu siin doono equation equation taas lagu siin doono hantidaadu ay ka timaaday uu qoraagu inagula talinaya waxay kamid tahay waxaa kamida oo leeyahay hantidaad waxay ka imanaysaa amaba ay hantidaadu la mid tahay dakhliga adiga ku soo gelaya dakhliga ama bilahaado ama maalinahaado yoomiyahaado ama weeglahaado toddobaadkiiba qaado ama saacadaba ku shaqeeyba dakhliga ku soo gelaya marka laga jaro kharashaadka iyo waxa aad gelayso qaybta dhigaalka ku noqota qaybtaas dhigaalka ku noqota oo qayb aad ka dhigato survival life kaga noloshaada waxa aad ku dabareyso ee aad ku ilaalinayso qaybta aad maalgashiga iyo qaybta aad maalgashiga ku sameeyso yaani waxa weeyaan waa dakhligaaga waxa kaaga soo xara ee aad save kareysato ama aad dagaal ka dhigato dagaalka aad dhigatay maalgelinta aad ka sameeyso waxa kaaga soo baxaya dakhliyada kale gidsan ee kaaga soo baxaya ayay hantidaadu leegtahay oo ay la mid tahay marka waxa uu tilmaamaya uu leeyahay kafada noocana waxay noqon kartaa dadka qaarkood inta ugu badan dadku ay adeegsadaan ay tahay in hantidooda ama ba hantida ay haystaan ay ka badan tahay kharashaadka nololeed ay galeen qofku maanta buu leeyahay dakhliga soo galeeya iyo wax uu haysto hadii aanu dhigaal ka dhigan karin waxa uu ku jiraa oo uu ka hooseeya liidinta faqriga waliba liidinta casay faqriga ayuu ka hooseeya qofku hadii aanu dhigaal lahayn dakhliga maalinlaha ay soo gelaya ama bilaha ay soo gelaya hadii aanu dhigaal ka samayn karin qofkaasi dabcan waxa uu ku sugan yahay dariiqyada iyo faqriga kuwooda ugu waaweyn qodobka saddexaad ee aynu kasoo qaadan karno buuggan ee qoraagu uu tilmaamayo waxa weeyaan wuxuu leeyahay marka doonayso inaad equation kana taraacdo ama aljabradan hantida equation ka noocana aad raacayso waa inaad diiradda saarto waxaad ku xoogan tahay ee adigu aad strengths-ka ku tahay dadka kalena ay kaaga liitaan waa inaad qiimeyso oo aad eegto waxaad ku xoogan tahay haddii aad ku liidato lacagta inaad maamusho ama dakhligaaga inaad kala jijibiso oo qaybna aad ka dhigto kharashaad ka dhigto qaybna aad ka dhigto dhigaal aad ka dhigto dabcan haddii aad qaybta ku liidato waxa uu leeyahay waxaad ku sugan tahay liidimaha faqriga amaba xayndaabyada faqriga ayaad ku jirtaa amaba noloshan la yidhaahdo rat race life la yidhaahdo ama nolosha dabinka jiirka la yidhaahdo ayaad ku sugan tahay laakiin haddii aad awood u leedahay buu leeyahay inaad dakhligaaga aad maamusho waxa weyn waa opportunity iyo fursad aad leedahay amaba strengths waxaad ku xoogan tahay oo aad leedahay waxa kale uu leeyahay inaad diiradda saarto waa muhiim inaad sawirato guushaada iyo waxaad ugu aad doonayso position of your success waa inaad eegto oo aad qiimeyso oo fiiro dheerna aad u yeelato inaad eegto halkee bay fursadaadu ka jirtaa amaba guushaada maxay ku xidhan tahay waa inaad eegto guushaadu waxay ku xidhan tahay markaad ogaato inay guushaadu ay kaaga baahan tahay dadaal xirfad aqoon ogaal ballaadhni runtii iyo nafur fara badan markaad ogaato inay xirfad kaaga baahan tahay waxaad ku dadaalaysaa wax kasta oo guushaada aad ku dhabayn karto saas daraaddeed wuxuu ku leeyahay waa inaad diiradda saarto halka guushaadu ay kaa jirto ee ay taalo taa ku xigta ee qoraagu uu tilmaamayo waxa uu leeyahay waa inaad diiradda aad saarto inaad fursadaha nolosha ee aad leedahay aad korso fursadaha nolosha ee aad helayso
سياد شبوليها وحيالها تكسي أدين كرتوا حكم ده سان صوت المامة إن التوبر هقاطه إن الفداء كوريسو إن النتوك في عناد سمايسو إن الفكر كاغو بلارنو إن في رضا على إيو حيابها أد إيجيسو أما إن رنتي إن جلجليتان كاغو بلارنو وهو نو سيد اللوك الجلجليتان كبدني هاي نروش سيد ضد لوك الحرين هاي سيد وحلو الراديو واللوك هلا حريف سين هاي سيد اللوك الحريف سين هاي وحلوك الراديو اللوك النتوك وانا سين هنا ولو كلف فرصة وانا اكسين هاي قدب كاكاس كوش حيقا قراغ وتلمام يوم يمسان حولي هاي واحد مالك شطا حيري داد عاف ما تقوى ووح او قراغ وتلمام يا قدب كان ادب مهم يا قراغ وح وتلمام يا عدة عاد حرير كالله يا لنا يسا سامين وين اياكو يا لنا يسا قوش هذا ساس دراد يدوح او قراغ وتلمام يا وين اد في رد يلو يا راتو عدة حرير كاد لصا ما ينسو عدة عديق أصحابته يا رفيق النولو ليت كل نقن دونتا كو صوري دونتا قد يداها النولوشا أد سليق دونتان أد سليق درسي دونتان وعين تكفي رسطو أدو غال بدان أدو يالاتو إسلا تير كان عبد تسوتو حري داد عافمات كقابا إياد وحق فايديسو وحق راقو إسلا قضبضان كوسي دحت الماما يا وولي هاي وحق لو مهيما إنا تكفي كرتو وحق ووضع دا كبحسان إيا وحان ووضع دا كبحسان طبعا وحياباه إنه غهر إمانا يا aan sida noorto maamnaba waa wax ama awoodeena ka baxsan ama wax inaga awoodeena ku jira in maanta aad dadaal la timaado inaad maanta isdiyaarin aad la timaado inaad maanta wax kasto oo aad u baahan tahay aad bedka keento balse xagga rabi ay ka suurta gali weydo waa wax adiga awoodaada ka baxsan saas daraadeed wuxuu leeyahay waxyaabo awoodaada ka baxsan ee aanad maamuli karin waqti iska lumin balse waxaad waqti gelisaa oo aad ku dadaashaa inaad adigu la timaado asbaabaha guusha lagu kasbado inta wixii ka dambeeya wax kasti waxay kugu soo bixi doonaan ama ay ku hor iman doonaan qabka aad u doonaysay balse wixii awoodaada ka baxsanayn waqti iyo energy oo waxba iska galmi min buuleya waxa kale qoraagu tilmaamayo waxa kamida waa inaad fahanto buuleeyahay qaabka kharash garayntaada ama dabeecadaha kharash garayntaadu nooc yihiin qoraagu waxa uu tilmaamayaa muhiimka waxa weeyaan qaabka kharash garayntaadu ay tahay qaabkaadu xoo kharash garayso qof yacni loo far badan hadii aad tahay Soomaali tusaabo in qof yaraan ku loo faray wuxuu lumiyay doondoon hadii maanta hantidaada aad ku loo farto oo maanta aad hantidaada aanad u meeldeyn oo dakhliga ku soo galaya aanad u meeldeyn waxaad hadhow raadin doontaa in lacagtii aad ku ciyaari jirtay ama dakhligaagii iyo hantidaadii aad ku ciyaari jirtay ayaad hadhow raadin doontaa oran doontaa hadii aan waxa samayn lahaa waxaan igu ma dhicin aan sidaas sunbadna noloshaada aad mar walba unaad qoomamayn doontaa marka wuxuu leeyahay dabeecadaha iyo saluukiyadkaaga kharash garayntu waxay go'aamiyaan bidqabkaaga maaliyadeed saas daraadeed wuxuu leeyahay waa inaad yeelato dabeecado iyo habdhaqanno wanaagsan oo aad wax ku kharash garayso qoraag waxyaabaha kale ee miimka ay u dhirigelinayo waxa kamida in marka qofku wax maal gashanayo maalgelin uu samaynayo inuu si xigmad leh wax maal gashado kana fogaado in si qaabsiloon ah oo aan kafiir silahayn oo aan xigmad iyo xeelo tooni aanay ku dheehnayn in qofku xumaal gashado oo waxyaabo qoraagu inoo soo bandhigayo oo inagala talinayo ugu dambeyntii qoraagu wuxuu inala wadaagayaa ugu yaraan afar talo ayuu ina siinayaa talada koowaad ee qoraagu inoo soo bandhigayo waxay tahay oo uu ina leeyahay life below your means taasoo uu noogu tilmaamayo ku noolow wax dakhligaaga ka hooseeya waxa uu qoraagu soo tilmaamayaa waxyaabaha aadka ugu liitay duqnimada aad u leeyahay waxa ka mid ah qofku inuu ku noolaado ama uu kharash gareeyo wax dakhligiisa ka badan waxa laga yaabaa maanta inuu qofku $100 soo galo deetana kharashkiisuna uu $200 yahay ama $300 yahay ama qof $300 qaadanaya laakiin kharash gareyntiisu ay tahay $500 qofkaas yacni waa qof cayaaraya buleeyay wuxuu ku jiraa gambling ayuu ku jiraa saas daraadeed waxa uu leeyahay waa inaad ku noolaato wax dakhligaaga ka hooseeya sababtu tahay si aad dhigaal u yeelato waa inaad ku noolaato wax dakhligaaga ka hooseeya hadii laakiin wax dakhligaaga ka sarreeya aad ku noolaato waxaad ku sii jiri doontaa unaxaynaanka xaydaabka faqriga iyo xanuunka deynta qoraag waxa uu ina xasuusinayaa si aad ugu noolaato wax dakhligaaga ka hooseeya waxay kaaga baahan tahay inaad naftaada aad ka adagtahay inaad ogaanka naftaada adigu aad hayso oo discipline aad leedahay naftaada aad tarbiyadayso kuna tarbiyadayso inay kharash garaynteeda ay ka badnaato seef garaynta waxa aad seef garaynaysaa ama dakhliga ku seef garoobaya kharash garayntaaduna ay yaraato waa shaqadu culus buu leeyahay inaad naftaada aad ka adkaato kuna tarbiyadayso waxaad waa doonayso balse waa lagama maarmaan buu leeyahay faa'iidadaada iyo badbaadadaada ayaa ku jirtay wanaagaaga talada labaad ee qoraagu inoo soo bandhigaya waxay tahay maalgashi samay deyntana ka fogow oo waxa uu leeyahay deyntu waxay cuntaa hantidaada
waxa ugu adag ee ugu fooshaxun ee uu qof qaadan karaa waa deyn, isagoo gasheysan inuu ganacsi sameeyo. waxaa laga yaabaa inuu ku fashilmo ganacsiga uu samaynayo. wuxuu leeyahay adigoon shilin haysan oo aan dakhli lahayn oo aan dhigaal lahayn inaad ku dhaqaaqdo inaad deyn business ku meel geliso waa fashilkaaga koowaad. sababtu ku tahay iyagu way naga nolol duwan yihiin oo inta badan dadkaas aan da islaamkan waxay adeegsadaan waxa la yirahdo interest rate. interest rate-kaasaa ururaya markasoo ay deynta xilligii loogu talagalay aad dib u dhigto ama ay dib kaaga dhacdo, interest rate-ka kusii fuulaya kugu sii badanaya. sidaas la mid waxaad noqon doontaa qof uu rahman deynta. inaga dhankeena marka la eego, qofku markuu business uu leeyahay uu ku maalgeliyo deyn, waxa uu cidhiidh gelin doonaa habnololeedkiisa caadiga, sababtuna ay ku tahay qofkan culays badan ayuu dareemayaa oo deyntaasi ay sababtay. waxaa laga yaabaa businesskii sidii aad doonaysay ee aad u malaynaysay inuu noqon waayo oo malahaagii iyo filashadii aad qabtay inay qaab kale ay noqoto baa dhici karta. sidaas daraaddeed ay kugu soo baxsato dhammaan kharashaadkii meherada looga baahnaa, dhammaan kharashaadkii noloshaada iyo wixii adigu qoyskaaga ay u baahnaayeen oo dhan inay kugu soo fikadaan adigoo deyn lagugu leeyahay. sidaas daraaddeed xasiloonidii iyo fikirkii nolosha ayaa khalkhal badan kaa geliya. sidaas daraaddeed qoraa waxaan kugula talinayaa, wax ha samaynin wax la yidhaahdo deyn ha qaadanin, balse inaad waxaad leedahay wax ku maalgashato ama aad wax ku furato isku day. taasina waxay kugu suurtageli kartaa buleh inaad dididkaaga maasho oo aad u bareedho inaad waqti kooban aad shaqayso islamarkaana aad raadiso ila dakhli oo badan oo dakhliyo kala gedisan ay kaasoo geli karaan. wuxuu kuleeyahay waqtiyada ugu badan baa noloshaada shaqaysay aad dakhli aad u heshid. waxa ugu badan aad raadinaysay aad gucdo orodka ugu jirtaa waxa weeyaan waa inaad dakhli hesho. inaad dakhli heshona wax gaaxiga inaad adigu go'aansato oo aad eegto fursadaha nolosha ee taagan aad ka shaqayso, isla jeerkana aad hanti adigu aad leedahay aad wax ku maalgashato. talada saddexaad qoraagu inoo soo bandhigaya waxa weeyaan arrin aad u muhiima waana ka ugu muhiimsan aynu bartan ku tilmaami doono oo ah diversification. inaad markaad wax maal gashanayso amaba aad samaynayso ganacsi inaad qaybo dhigaala aad u samayso oo wax yare aad hayso inaanad hal meel isugu geyn ama meelo kala gedisan aad geyso. tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad maalgashi aad samayso, meesha aad doonayso maalgashiga inaad ku samayso hantida wax aad haysato dhan ha gelinin, balse meelo kala gedgedisan geli. waxaa jirta xikmad ingiriisi ah ama oo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo ah don't put all your eggs in one basket. dhammaan beedadkaaga hal salad ha isugu geynin. sababta ay halista ugu jirto ee aanad salada aanad hal beedadkaaga oo dhan aanad isugu geynin waxay tahay haddii saladan ay kaa dhacdo dhammaan beedka kuu jiray oo dhan uu kaa shabaaya. laakiin beedkaaga haddii aad laba saladood oo kala gedisan ama meelo kala duwan aad dhigto wax laga yaabaa mid hadday kaa jabto in tii kale kuu badbaado. sidaa daraaddeed hantida aad haysato hal meel ha wada gelinin, waayo waxay tani kaa ilaalinaysaa inuu kugu dhaco dhiigbax dhaqaale ayay tani kaa ilaalinaysaa. laakiin haddaad hal meel isugu geyso waxaa kugu dhici doona dhiigbax dhaqaale oo aanad kasoo kabeyn doonin. sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waa muhiim inaad ku dadaasho diversification, kala sooca hantidaada iyo meelo kala gedisan inaad geliso. talada ugu dambeysa ee qoraagu inoo soo bandhigayo waxay tahay waqtiga. waqtigu wuxuu leeyahay waa waxa ugu qaalisan ee noloshaada aad haysato. marka wuxuu leeyahay waa inaad ku baraarugsanaato xilliga aad wax maalgelinayso, waa inaad maskaxdaad ku hayso goormaad maalgelin samaynaysaa. wuxuu leeyahay waxyaabaha nacasnimada iyo doqonnimada ah waxaa ka mid ah ee dadku inta badan ay sameeyaan wadankaagu ku jira baaxadeg dhaqaale economic fluctuation wadankaaga ku jira marnaba maalgelin ha samaynin buu leeyahay. waxaa laga yaabaa in baaxadega dhaqaale ee daran ee wadankaagu ku jiro hantidii aad samayn lahayd ama hantidii aad haysatay ay kaaga baabaado. marka wuxuu leeyahay inta badanna maalgashiga waqtiyada ay qaataan wuxuu noqon doonaa maalgashi waqti dheer oo aad faa'iido muddo dheeraad ka sugayso iyo mid faa'iido degdega ku siinaya. inta badan wuxuu leeyahay waxyaabaha faa'iidooyinka degdega laga helo way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa ka wanaagsan waxaad waqti dheer aad ka sugi kartid isla jeerkaana sii waari kara ayaa lagu dadaalay markaad maalgelintaas samaynayso. wax jir wuxuu leeyahay wax la yidhahdo short term period investment la yidhahdo, isagana waqti kooban aad maalgelin ku samayn karto. waxaa laga yaabaa waxyaabahaasi waa quick return bay leeyihiin faa'iidooyin degdeg ay leeyihiin oo si degdega kaaga soo noqonaya. kuwaasoo kale waa waxyaabaha ay tahay iyagana inaad fursadaha
تاجن اي تاي انك فايدة ستو صوتك تاي فايدو انك وقتي وقوما لو هلا وي يغنو وي ماركا دانكا كالا لا غايغو تا وقتي كدير لسوغايو وي كفر سيدا بدين ينوح لا غايبا مالغالي رو قوانا عاد سميساي اسلا تير كانا سيد دخساد ان دخلي كاغسو غلايو او حيابها في عن اباس فين كم كالغوت المامو ايو شيغايا مركا قضبضني وقضبضا وينوغولا تلينايو هادي انو سي رو قوانا ان دوبو دوبو المرو تلوين كوين سيو حكمنا انو ندخلي ينا وحكو وصيا اينو كنو لانو قضب قلبادي وينوغولا تلينايو حكمنا انو اينو دين تكفو غانو وينو مالغاشا سماينو وحينو لينا هينا مالغاشا انو كسماينو صبابتا وو دين تو عاينو حولي هانتي دادا ايي عني دونتا قضب قا صدحادي وينوغولا تلينايو حيتاي إنا نسمينا diversification هنتدينا إنا نهل ميري سجودة جين إملاك كل جديدين أي نقرينه قلب كأفراد أو نلاقي ذا جيسكنا أو نغلط لنا يا قراء وحويه إنا إنه وقت جاي نكفى عيدي سنو أو وقت يدا إنه أحمال كشنا إنه إنه ديرد صارنو إني هاي وقت كهبونا إيران هاي وقت عن كهبونا سدا سلم مدوح ونات المعمى قلب كي أمي مسنا يبوجني وكدولا يا هنتدا دمر والبح كتما دا دخل جاك سوق العيا وح عدقال كعد قسم يسوا إسلك كان مرجلين تحت قسم يسوا سترد دوح وليه وين تكد داشو سكة طبعا إنه لا تند دقال قسم يسوا دقال كعد قسم يسنا إن كل عررتو مالجلين في عن أو حصوا صار له بوجن إن هاس أيو كهاد لايا قطبضا أنو تلمام لنا قطبوا حتر له حد يعني كده غنا واحد سوي دين يساوي دمبين وحلا جاي بين عرض بشقين أنو دخلوك سو جري أو دخل عرض لهين حلا ده مركان يوم حيجا عن فعيا وحكا عن فعيا إنه مسكح ده عضفره وأتك كعضو فردي جاي يوم خايا ضاع يفردي كدر كأتك كعضو وأتك كعضو سوشيال ميديا أفر إلا باتنك سعدو ده كده حشرته موقت هاي دقيستيا أما دعوة ده إن موبايل كان أضع هاي صوت أضوح كسمان تعطوك سما يسان كرتو دخل جاد رادين سوي تقرأ جاد رادين يسال لي ضاي الشغلة عم بيها هاي صا أما على ده مين أنا مش خطة كا إن ميتشرتو ما أنت سوشيال ميديا ضاي صا سوشيال ميديا ليها ما أنت فرصة بدن باكل لمن إن شاء الله وين نو ده كده أنا فرصة ده فراها بدن أكل لمن سوشيال ميديا إن أدوق نو ده وقتها لكن دي بعتد شرتوا حويل دتك إنه أنت بدن واحد رادين دخل أضف ربضن دخل قاعد كوف ربضن دوي بوكا جب بعيني نفر فربضن بوكا جب بعيني ددال فربضن بوكا جب بعيني سوشيال بدن بوكا جب بعيني تا وح سيف ضد الله وياهم مثلاً يعني نين ديدين وحويل شاه معبد حد أنا دمانته أنا ديدين أو أنا دمانته نفر بضن أنا دسمين أو مانته أنا نرش هذا أدوه أنا دوي استعجل تعيدنا كومي يري دون تشق كومي جرين دون تو ما أنت دلنيرة تاي وقت بعد هسه تاي وقت جاي كم فائدة سو دلنيرة نمدها كم فائدة سو وحكست أو أت قبط قبان كرتو قبو شقق كست أو أت كشقين كرتو كشقة وح أدو أت أبا هنتاي ودخل إنا دشوا وإنا العكشوا وإنا هنتيها شو هنتيذا الله وما أبو رفدي كدر يسكفدي يشقلا أم بيا هسه ونقول ده يشقلا أنا نيجرتو لكن إحنا أبا هنا ينو نفكرنا بقول الله وحو إنه كيف فكر كروا إنه دخل يقسم يمكن ربع ترى ساس تردد وين إنه مسكح ده ناين فرنه وين إنه مسكح ده نعريه قاعد نكسرنه وين إنه مسكح ده الصبال نمضى إنه كسرنه ويوقف قارم الصبال لغان كرابة صبال كذب تأو وقف كأن فكرين هذا أنا ما أنت أنا تفكرين صبال باتاي هذا أنا ما أنت أدوق أنا دو استعجل ربيتان كذا دوني استعدا ما أنك هذا أي حدن واحد أبا أنت إنه مسكح ده ضفرتو واحد أبا أنت إنه دوجال كذا ضفرتو واحد أبا أنت إنه ددون كذا يكتو ما أنت دت كم تقول است هنتي طبعاً كدو خايع ده ميهلين واحد يد لوسي ما هنتي تعدي هذه يد سماسيس مانا هو سي لك يا لوهر نصيب لوهر لكن هو لوهر نفر لوهر وهو لوهر الددال وهو لوهر حرفض وهو لوهر اقون وهو لوهر ددال انك لا قول لهين ما انت وما انت ادي وما انت ما انت ادي قاعد فديك ككل دونيستاد يا ربيتانك ادو كركري لهين انت سين موضوعنا نكسو كوبايا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.